lama qabsanna lamaba qabsan karo gada bursiina la qabsan karin military wise dadka ciidanka military ka yaqaana cilmigu haygala doodan maraykanka waddu ugu soo duulana ma qabsan karo dhulka iyaguba waa buur iyo biyo iyo maxan kuraa strategic yaa yiri gada bursoo kala la qabsan kara maslaxada aan ugu aaminay inaan Somaliland go'an istageeda taageerno waa qodobe marka maamulka la qaatay waxa laga badbaaday in fowda ku dhacdo gobolkeena oo dhowr maamulo kala duwan ka taliyaan sida laascaanood ku dhacday ee baabiis laascaanood iyadu waxay tiri bar saabkii Soomaaliland ka yimaadiyo ki Puntland ka yimaadiyo ki meesha la yiraahdo Muqdisho ka yimaada waxa ka wada shaqeeyaan de biyo way weeyday waxbarasho way weeyday caafimaadna way weeyday horta waa talo oo waa dan oo waa maslaxad oo saasa lagu go'aamiyay gartay cid loo cid xubi saqla ma qaadin lama oranin aynu reerkan iska jiclaano de boorama oo saddex bar saab lihi amudi may samaysan santeen boorama oo saddex bar saab le 9000 oo guri connection biyo oo